بلاد الصومال بيجي بقول متى الله ونحرسته أنت كده وعنتينا الله بوكسيو وعساك أرورتي أبارو 4 ساعة iyo 49 daqiiqo qarax gaari ka dhacay isgooska ceelgaabta gaar ahaan barta lagu jeekimo baabuurta aada dhanka madaxtooyada iyo hoteelada ka agdhow baabuurtaas xilligii ay u diyaar garoobeen in la jeekimo ayaa waxa soo dhaxgalay gaari karoon ah oo uu watay nin naftii haliga ah gaarigii ayaa ku qarxay barta wuxuuna dhibaateeyay habaha ugu darnaatee hooyo sidata 2 caruur midna 3 jir yahay midna 4 jir yahay oo baawur ay wada saarnaayeen ku wada basbeelay hooyadii iyo 2 caruurta ah dhimashada guud waxay leegtahay 8 qofood 7 qofood oo rayid ah iyo qof wuxuu gaarayaa 9 qofood waxa jiri kara dad ay la carareen eheladooda ama baawurti ka agdhoweed xilliga uu qarax dhacay laakiin inta booliiska Soomaalida uu goobta ugu yimid oo xaqiijiyay waa 9 qof waxaana xiriir la sameeynay isbitaalada oo ayagana noo soo gudbin doona goordhow reportka asagoo dhameystiran dib ay idinka soo siin doonaa waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed ayaan uga tacsiyeenaynaa sababtoo ah waxa loo socdo ma ahan askari ma ahan xarun dawlo ma ahan meel gaar u ah dawlo waxa halkan ku basbeelay waa hooyo sidatay 2 caruur ah oo u socotay MCH-ka dhabarkayga ah oo u socotay talaal ayaa goobta ku dhintay kuwaas maxaa loo aaneyn karaa waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed baraaruga iskana ilaalsha cadowga amaankiina idinka sugta amaanka ma kamid aha waxyaabaha laga gorgortamo bulshada Soomaaliyeedna waxaan uga digaynaa inaysan ka gorgortamin amaankooda oo ayaga ay sugtaan ciidanka booliiska Soomaaliyeedna soo siiyaan xogaha ay hayaan insha Allah ma ahan geeridan goobta ka timid mid qusaynaysa dawlad gaar ah ama qof gaar ah waa taasiyo qusaysa ummadda Soomaaliyeed sababtoo ah hooyo 2 caruur ninkii ku basbeeliyalka uma socdo qof gaar ah waana mahadsantiin